muuqata in xilaban baarlamaanadu uu wam upgrade xogaa isku leeynayaan marka wali seefta si fiican gasho uga lama bixin ee sif midii sifaysashay ku jiraan haleesaga dulqaato waxaan ka rabaa inaan sheego annaga waa inaan kala saarno domestic law making processka iyo treaty ratificationka annaga meeshaan sharcigan sharci annaga aan samaynayna ma waa sharci dowlado isku tagay oo gobol ah oo aan kontinent lahay ay soo sameeyeen mabdi'iina annaga madaxweynaheena iyo xukuumaddeena ay soo ansixisay hal mid aan noo furan akhrin saddexaad iyo akhrin koobaad iyo mid labaad iyo wixii aan mari jirna ma maraayo inaan diidno ama aan ogolaano bis aan noo furan haddaa weliba annaga danteenna annaga danteenna waxay ku jirtaa waxaa la socotaan adduunka qofka bini'aadamka ah marna waxbuu dadka u taraa marna lafiisa bisa wax u taraa marna asagaa wax loo taraa asaga wax iskuma taro annaga marxaladda aan ku jirno waxay tahay marxaladdii annagu aan waxba isku tirayn oo adduunka wax noo taraaya regional security-ga oo arrangementiska oo hadda meesha nala ku soo bandhigay annaga danteenaa ku jirta sababta ugu jirta waxay tahay hadda amisom aa nala joogta UN-ka shala nala joogta haddii amisom baxdo riskigeenna waa ka weyn yahay riskiyada dowladaha kaleeto beri aan u baahannahay kaalmo inaan markama qaarkood aan kaalmo geysanan wax dhiban lama arko mas-uuliyaadka dowladda soomaaliya naga saaran ama arrimaha maxalliga naga saaran mid la mid ahaa regionka iyo continentiga iyo caalamkaba naga saaran sidaas darteed waxaan rabnaa inaan sida la sheegay aan la siyaasadaynin heshiiskaanu hadda professional oo active annaga baa dastuurkeennaba ah kumeelgaar inta laga dhammaystirayo oo afti dadweyne looga qaadayo dastuurkeenna waa sharci haddana wuxuu lamid yahay aftidii uu lamid yahay awalna waa ku dhaqmaynay soo maa therefore heshiiskaanu awalna sharci u ahay haddana afti dadweyne oo baarlamaankan ahaan u qaadaynaa waana sharciyeynana waana dhammaystiraynaa wax dooda iyo wax murna meeshana kama furna waxaan jeclaan lahay inaan xitaa guddi ku celin oo aan maanta ansixino waana mahadsantihiin asalaamu calaykum xildhibaan cumar qalbiid cumar cabdi